markii dawladda hoose ee degmada Burco ama amir iyo go'aamo ay ka soo saartay in uu qaadku soo galo magaalada Burco ayaa waxa maanta qaad walayaashu xog ku soo galeen iyagoo hubaysan magaalada Burco kaas oo maayarka magaalada Burco oo hadal ka jeedinayay munaasabada ay dhiganeysay wakaaladda biyaha Burco uu ka sheegay inay awood u isticmaaleen qaad walayaashaasi kala duwan ee magaalada Burco la markaasina ama amirti iyo go'aamadii ay jibiyeen waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya in magaalada markuu istabta soo dhaafo loo sameeyo meel uu qaadka ku rigo dabeedna baabuurta yaryar ee sablayer gareysa qaadka halkaa lagaga soo qaado haddii anagu cashuur kama qaadno qaadka wax cashuur aanu ka qaadnaa haba yaraatay ma jirto gaariga 4,000 ee marduusida 9,000 oo Soomaaliland aanu ka qaadno halkii baa loo sameeyey saaka waxay sameeyeen inay ciidan ka badan ciidankii biliiska intay soo hubeeyeen ay biliiskiina qasab ku soo jeedeen istabtii qasab ku soo jeedeen magaalada ilaa saaka ku wareegeen oo ka qaylinayeen taliya qeybeedkii markuu ka hadlayay amni taa haddana wax ka qabanina maxaa u diidaya qof kastaaba intuu qorigiisa la soo baxo inuu suuqa iska maro maxaa u diiday inama waxa sameynaya waa inama la garanayo amniga gobolka mas-uul kama yahay anigu maxamed muraad haan amniga gobolka mas-uul kama yahay guddida nabadgelyada gobolka tabdheedna kuma jiro maamulka degmadan madax ka ah waxaan sugaynaa nimankaasa ka dhigay magaalada waxaan hore uga dhicin waxa laga qabto haddii kale waxay noqonaysaa in qof kastaaba intuu qorigiisa la soo baxo makhaayada kaga shaahon ciidan aan ciidan la hadli karaynin taasay noqonaysaa haddii nidaamka laga dambeyn waayo la kala amarradu ay socon waayaan oo amarka golaha deegaanku socon waayo ka taliya qeybeedkuna socon maayo ka ina cadow yuurana socon maayo ka guddida nabadgelyaduna socon maayo waxay noqonaysaa dee in nin waliba xooggiisa uu isticmaalaabay noqonaysaa haddii sharciga iyo dowladnimada iyo qaanuunka iyo kala dambayntu ay shaqayn weydo waan ka xumahay arrinka dhiilada leyan dhegihiina maqashiyo laakiin waa wax dadku ay ogyihiin ummadda ogta warbaahintu qortay qaadwalii saaka waxay magaalada ka dhigeen ee rabshada ee buuqa ee khalkhalina ee nabadgelyo ku ciyaara ee ciday isku hallaynayaan aan weli la garanayn xilliga aynu joognana hal gaari iyo hal inan oo yar oo loo soo qabtay falka fooshaxun ee karaynka ee qarandumiska aanu jir dawladda hoose ciidan male dawladii hoose dawladii hore siyaad barreeyo demina shiibi bay lahaan jirta waa la garanayn aanta anagu ciidan ma haysa dawladda hoose laakiin waa basi weynaaba amniga cidda waxil saaran arrinkaasaa kana waa arkayeen waxay ka qabtaan waa la sugi waa sidaa maxamed xasan kalsan tv burco